waxaan xasuustaa maalin sanadkii hore aanu malaynay, bishii November, bisha bisheedii, diyaarad baan ka raacnay Jabuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopia Airlines. Maalmaha diyaaraddaan raaci doono, muddo shan bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Ethiopia dhexdeeda oo 150 qof ay ku qurbeeshay. Waad maqashay maanu malayn? Ya? 130. Dar dabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Dadna haddana safarkii baa sii wadanay ilaa Addis. Addis markay u dhawaato waxay gashay roob iyo buuro. Waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday ugu. Way gariirtay markaa. Kursigan aanan u fadhiyaa. Kitaab Qur'aan aan iska akhrisanayaa. Halkaana culimo kala fadhida. Halkana nin da'diis aan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaala oo Xabashi ayaa fadhiya. Diyaaraddii way gariirtay markaa. Qur'aanka aan iska akhrisanayaa. Lugtaydii buu qabsaday naxdin daraadeed. Markaas aan ku yiri laa ilaaha illallah. Markaasuu yiri igu celi way gariirtay haddana diyaaraddii oo naxay anigaba haddana ay qabsaday. Markaa baan laa ilaaha illallah. Markaasuu laa ilaaha illallah. Subhanallah. Dhegaystaa Musa, cajiib wallahi, waa masa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi maxaad la cabsoon baan ku idhi odayadaabaha may cabsoon odayada. Markaa aniga ila socday niman culimo reer Jabuuti bay ahaayeen oo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaanu soconnaa. Way iska ordaniya ku markaa kursiga dusheeda iska quurinayaan. Markaasaan ku idhi kuwaaha may cabsoonayaan, adu maxaa la cabsoon? Wuxuu yidhi kuwaasi way shaqaysteen, anuma shaqaysan buu yidhi. Kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi oo ma cabsoonayaan. Anigu laakiin ma shaqaysan buu yidhi. Adduunkanan khamri ku cabaa, fusqi iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jira, maxaa markaa? Wuxuu yidhi anigu islaam baan u baahanahay buu yidhi. Islaam, inaan islaamaan doonayaa buu yidhi. Hadalkii haddana socday gariirta diyaaraddii, markaasuu haddana lugtii qabsaday. War isii daa laa ilaaha illallah. Markaasuu iga dabeedho laa ilaaha illallah. Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay. Waxaan ka yidhi waa inaad islaamtaa. Wuxuu yidhi islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guureysaa buu yidhi. Waanan arkay buu yidhi dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin, waan arkay buu yidhi. Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay buu yidhi. Marka ii soo duceeyay buu yidhi, culammadan ay igu sheegay ii soo duceeyaan, ana ballan waan islaamayaa buu yidhi. Hadalku halkaan noo maray marka ayaa la soo dhaadhaca. Waxaan xasuustay marka aayadaas وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم حالة هذاك مرك كنت ما دبا إلى هيك هو قال هذا حق أسور دان حق إلهي فرعون مرك إلا قبتبا آيات لا تصبا نبي موسى كسور تجريبا لي وقال يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز lanu'minanna laka wala nursilanna ma'aka bani israil. Sagaal aayadood baa ilaahay fircoon uu tusay. Aayaadkii waxaa ka mid ahaa duufaan baa la tusay, dhiig baa la tusay, ayax baa la tusay, injir baa lagu saliday. Aayad kasta markii la tusaba fircoon uu xagga muuse ay degan yihiin markuu ka soo waayaba, wuxuu yidhahdaa nebi muuse noogu sheega haddii lanaga qaado cuquubadaas waxaan ku ballan qaaday inaan ilaahayna rumayn, muusena aan raaci, reer bani israilna cadaabka aan ka dayn. Waa fircoon muuse loo yimaadaa fircoon saas uu leeyahay. Markaasuu nebi muuse ilaahay buu baryaa. Balaayadii baa fircoon laga qaaday cuquubadii. Mar alle marka cuquubada laga qaaday fircoon wuxuu leeyahay sixir buu ahaa wuxuu nagu qabtay. Laa ilaaha illallah. Maalinta fircoon la qabtay ilaahay buu ku ordaayay. Inagana ka warrama maalinta layna qabta xaggeen u ordaa zamankan? Abaar baa dhacday, ilaahay nooma keenaa mee dhacda? Xaggee loo qaylo dhaan dirtaa? Ayadaha loo soo gurmada hay-adda samafalka, hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga, hay-adda cilmi baarista saadaasha hawada, idaacaddu soo fadhiisan faaliye jaamiciya oo diblom sita, waxaa lagu leeyahay ninkani waa
master buu sitaa haye waxa uu ka faalloodaa hawada iyo cimilada ayuu wax ka barto wax ka sheegaa markaa buu oranayaa isniinta soo socda roob baa daaya alaabta urursada laa ilaaha illallah qulu laa ilaaha illallah hay'adda caafimaadka adduunka waxay ku oran xanuun caalami adduunka yimidee sanka iyo gacmaha xidha man ataa carrafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa muxamed faaliye iyo fooxle buu nebigu yidhi labadaa ninka la fadhiista ee waxay sheegsheegayaan wax ka rumaysta buu nebigu yidhi shareecaddii aniga igu soo degtay ninkaas waa ka gaalo buu rasuulku yidhi faaliyihii aa taqaanin mahayna faaliye casriga soo baxay iimaankaaga ilaalsho laa ilaaha illallah ilaalsho ghayb waxa iman doonee soo socda ilaahay maana cid kale ma taqaano إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير ساعة قيامة مركا دعا يسو إلهي مويانا عدك لما تقانو روبك مركو دعا ينا ألا مويانا عدك لما تقانو علوش واحا كجرة مذكر بامي سواء انطاع ملب بامي سواء ديدك ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano adu halka aad baritoola waxaad kasbani doontidna ma ogid halkaad ku dhimanaysana ma taqaanin mid baa baryaan dhakhtarada waa aalaad casriga la helay moogtahay oo ay leeyihiin waana wax jira oqoon la gaadhay way dhici kartaa ma inkirayno laakiin waxna waa run bay noqotaa marmarna been bay noqotaa islaantii oo toddoba bilooda la saaraya ekoga skaankaa la saaraya kombyuterka waxaa leeyay gabadh islaanta gabadha wiil bay kuu sidaa mid baa lagu yidhi toddoba bilood markay gashaa loo saaray wiil bay sidaa haddana siddeed bilood markay gashaa loo saaray wiil bay sidaa sagaalkii bilood markay madaxa la gashaa loo saaray wiil bay sidaa maalintay dhashaa lagu yidhi gabadh bay ku dhashay uu dagaalamay ba wuxuu yidhi islaanteeda wiil bay sidee halkaas soo dhiga waadii badisheenaya waar waxba laguma bedelin yaa miskiin aaladan bini aadam baa sameeyey boqolkii boqol run ma sheegayso aaladan bini aadam baa sameeyey boqolkii boqol run ma sheegayso horumar baa la gaadhay maaha masaa'ibtii bini aadamka masaa'ibtii u qarsoonayd baa bannaanka maanta loo soo dhigay caalamka isagu qofkii oo nool ayuu nolosha ku dhintay qofku markii la yidhi dhiikar baad leedahay oo sokor baad leedahay oo macaan baad leedahay oo subag baad leedahay oo kansar baad leedahay uba dhintayba isagoo nool buu qofku dhintayba berigii horena hee aalaadkan maanta wax iktishaafaya ee technologiga aan ku sheegayno ma jirayn qofku uu iska noolaan jiray uu iska bukoon jiray uu iska sankaraadi jiray uu iska dhimani jiray ma tahamisa maa walaa macaan buu ka baqaa walaa subag buu ka baqaa mid baa la sheegay qurbaha la geeyo waddannada maraykanka marka lagu tuuro soomaalida markaaba dhakhtar baa la geeya waa la jeegaraya jekab baa lagu sameeyaa markaasaa la yidhi oo dhakhtarka uu yaabay colesterol baad leedahay markaasuu war muxuu yidhi ii sheega markaasaa subag baad leedahay subag badan markaasuu alxamdulillah marba haddaad dufan lahayd buu yidhi war waddan waxaan haysanay dadku dabiic cala dabiica ku nool yihiin oo iska noolaanayaan oo hadday bukoodaana sadaqada bixinayaan oo ilaahay ay baryayaan oo qur-aanka isku dawaynayaan nin dhan baad arkaysa maskiid ka sara kaco ku odhanaya war maalmahan waa yar xanuunsan ee faatixada hala ii maro ilaahay ducada muslimiinta un buu aqbalaa horumar baa la gaadhay horumar lama gaadhine masaa'ibtii jirtay qarsoonayd baa bannaanka lagugu soo saaray maanta dadka iyakoo nool nool ayay qalbigii ruuxaaniyan iyo moraaliyan wayba dhisan yihiinba dadku maanta fanarjac ila allah ilaahay baan u noqonaynaa koonkan ilaahay baa ka taliya waxaa soo socda ilaahay maana cid kale ma ogo wixii ilaahay qadara maayna adduunka wax kale kama dhacaya ilaahay ku xidhnow yaan xadhigga ilaahay lagaa jirin sheekha yidhi gaaladu berigii hore waxay nagu soo qaadeen ghazwal fikr maskaxday nagaga soo duuleen hadda beryahan waxaa bilaabmay ghazwal caqiida in qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa lagala dagaalamo aaminaadii ilaahay aad ku kalsoonayd eed qur-aanka aaminsanayd eed ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamkiisa aad ku xidhnayd ayaa la rabaa in lagaa gooyo daadna lagugu xidho nidaamka iyaku ay samaysteen marka waa inaad tidhahda yaa sheekh annaku muslimiin baan nahay isku aragti maan nahay isku aragti ma nihin insha allah dhahada qulu insha allah dhahada xaajadeenna baahideenna
yaanu sheeganayna allah ubadkeena ilaahay baan baraynaa ubadkeena quraanka aan baraynaa haweenkeena asturka ayaan baraynaa dadka muslimiintu waa walaalo waxa walaalo ka dhigta waa laa ilaaha illallah muxammadun rasuulullah wanaaggaan ummadda ugu yeedhayna wanaagga wanaagga waa maxay wixii shareecadda islaamku ay ku fartay waa wax adiga maslaxad kuu ah runta sheeg bay ku leedahay maslaxaddu runta dadkao dhan baa kugu jeclaan beentana dadkao dhan baa kugu nece ballanta buuxi bay shareecadda islaamku ku leedahay ballantana ha buuxin bay ballantana ha jabin oo ballanbaajiye ha noqon bay ku leedahay qofka ballanta buuxiya dadkao dhan baa jecel qofka ballanbaajiyahana dadkao dhan baa nece shareecadda islaamku waxay ku leedahay ammaano qof la noqo haddaad ammaano xaafid noqoto dadkao dhan baa ku jeclaani haddaad laakiin aad noqoto khaayin hooyada ayaa abahaawasa kaa ilaalinayaan wanaaggay shareecadda islaamku kugu yeedhayso waa waxa dadnimada kaa dhigaya dadka kuu dhex daraaya qiyam akhlaaqda wanaagsan ayaa qof kaa dhigaysee qabiil iyo aqoontan maadiga iyo dhaqaalahaad haysatid kaa dhigi maayo dad ugu diinta islaamka wanaaggay kuugu yeedhaysa ayaa dad ku noqonaysa fanatacallam diinteennaan baranaynaa diinteenna ummadkeenna baraynaa raggeenna waaweyne diinta ilaah baa ka shaqaynaynaa war maxaa ka shaqaynaa diintaan ka shaqaynaynaa ayaa u daaray diinteenu ka shaqeeyo wallaahi diintu shaqay u baahan tahay maanta shaqo habeen saddexaad baan hawdkan u baxnay meel gaashaama laydhaa baan tagnay afar cishaan ku maqnay duhur magaalaan marnay casar tuulaan marnay tuulaan maalinba duhur la tugan dadka aan la hadlaynay salaada inta imanaysa iyo inta maqaaxiyaha fadhidee jaadka cunaysa inta maqaaxiyaha fadhidee jaadka cunaysa salaada aan usoo kacayn boqolkii siddeetan baa ku qiyaasay salaadii salaadee cumuudu lislaam udibdhexaadkii diinta islaamka maanta mujtamacina ku dhex dayacan ummaddu markaa fadhi uma baahna maanta socod bay u baahan tahay maxay u baahan tahay socod sidaad ku badbaadaysa adiga iyo ummadda ku badbaadin lahayd waa dadaalka dacwadda weeyaan waa dhalinyaradeenna odayadeenna caamadeenna culimmadeenna waa inaan gacmayntoon isqabsanno diinta dadaalkeenna u wada kacnaa ayaa u diyaaradeen